niman la kulmay Canada jooga oo Barawaniya waa taqaanaa Barawaniinta Soomaa Barawaniintu daaroodna ma aha hawiyana ma aha isaaqna ma aha dad yaroo muslimiin ay ahaayeen dad yaroo muslimiin oo tijaarta isaga jira oo inuu marra ku sheegno waa Yamaniyiin marra waa Portugiis marba meel baynu ku daadinaa Soomaa mar dawladda Cumaan bay soo raaceen wuxuu ka sheekeynayay markii ay dawladda Soomaaliya ay duntay cankii loo galay ee hablahoodina loo galay hablahoodii sidii loogu hor kufsaday goorma iga sheekeynaya nin Soomaaliyeed baan ahay dawlad Soomaaliyeed ku tirsanaa wuxuu iga sheekeynaya anoo gurigiisa jooga uu iqadaysiiyey uu galaashaha ii soo shubay keegna ii soo dhigay uu isharfay ayuu leeyahay Soomaali nagu sameysay hablahaygii bay kufsadeen xoolahaygii bay qaateen ragaygii bay laayeen maca dalika buu yiri waa walaaladay waan cafiye waa walaaladay waan cafiye subhanallah wallahi meel bay dhaqaaqday markii inta yiri meel bay dhaqaaqday waayo nin intaas oo lagu sameeyo madluuma ila haduu dhaalim yahay ama cadow laba qolo isku dhacay ama laba reero isku dhacay ama laba dawladood isku dhacay waxaan oran lahaa waa natiijada harb waa wax yani waa income key waa is a normal circumstance waa natiijada dagaalka laakiin dad iska muslimiin oo la soo dul degay ayaa sallallahu alayhi wasallam ka leeyahay walaaladay waan cafiyay waana nu cafinay oo maanta waanu ku guursanaynaa waynaga guursadaan waanu la degnay Kenya nu la joognaa meel kale waxaan la joognaa Tanzania la joognaa alxamdulillah hadday kuwaasi in cafiyeen war maxaynu soo cafi waayeen isnagin soo cafi waayeen maxaynu inaku isu saamixi waayeen maxaynu u heshiin waayeen walaalahay maxaynu nabar mar inagu dhacay anigu ma diidayo yani subhanallah ninkii la oran jiray Nelson Mandela nin madow buu ahaa 10 sanadood buu ku jiray jail aan loo ogolayn inuu qof bini aadan u taabto yani min tabiicati bani aadam wala ulfa inuu dadka taabto inuu walaalka salaamo yani qofka marka aad jeceshahay waa soo dhaweysaa waa salaanta waa nooc min emotion waxa tusaa inaad walaalka jeceshahay marka aad ka sii jeceshahay waa laabta u saarta marka ka sii jeceshahay meesha jirkaaga ugu dareenka badan waa dibnaha waa shumisa waa dhunkata soma way dhunkana caruurteena wayna shumin waa markii waa meesha ugu dareenka badan waa jacayl waa raxma soma yani marka qofkii sida ahaa ee muslimka ahaa inta inagu sameeyay waxaynu u baahnay inuu marka walaalkeeni kii dhaalimkiisa ku sameeyay buu cafiye fama balak anta ya abdullah fama balak anta ya abdullah waxaanu leenahay walaalayaal ilaahay subhanahu wa ta'ala haynaga qaado waxan laabtuka Nelson Mandela marka wuxuu yiri aradu iyo xasadku yani wuxuu yiri it's like a poison that you drink and you hope it will kill your enemy. وفيرسس حللي وحلو واسن adigu cabaysid aanad rajaynaysid in walaalka inuu qofka uu dilo kale cadawaaga adigi waa suntii cabay waxaan suntan anigu waxaan u cabaya ninkaas aan u careysanahay inaan dilaabaan doonay aduu ma isdilayay buuli ma dhacayso wayna is wada dulminay wala is wada laay wala is wada khilaaf Soomaalidu asalkeedu wax ku saleysnay reer hebel baa reer hebel ku duulay reer hebel baa reer hebel dulmay reer hebel baa reer hebel laayay waa la iskala wacankaas ahayd waxa kada الحياة waxaan u baahanay walaalayaal marka wana nuqdada afraad inaan ilaahno afa Allahu amma salaf maxaynu maanta qabsan karnaa ninka Mandela markuu qabsaday wadanka South Africa kalmad buu cajiiba
wuxuu yidhi forgive but do not forget. Forgive but do not forget. يعني forgive waxa weeye way haddaan ku cadhoodo maantoo dhan mid ma gaarino ilaahay baaba kule oo nebiga baa inoo sheegay labada muslimiin ay isu cadhoodaan camalkooda iyo ducadooda iyo salaadooda lama eegaba ilaahay maba eego Nelson Mandela wuxuu ku leeyahay forgive but don't forget. معنى ذلك wuxuu uga jeedaa cafi qofka muslimka oo kale qofku waxa kugu sameeyay cafi gaal iyo muslimba cafi soo gaaladu ka jeedaya dadkii cadda siday u galeen u jeeda laakiin anigu waxaan leeyahay war muslimiintii dadkii muslimiinta hay walaalada ay kugu qaldamay sida Ali bin Abi Talib wuxuu yiri ikhwanuna baghu alayna wa walaaladaye wanagu qaldamay laakiin don't forget wuxuu uga jeedaa marka ha ku dhicina the same mistake qaladkii hore loo galay ha ku celinina waxay ku noqonaysaa marka the first point aan sheegay ahayd waxaynu u baahanay inaynu la nimaadno takhtiid wanaagsan culamadii hareeraha iga fadhiyaan jazaahum allah khayr fadhigan bay galbinayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo in sheekhdan ku wareejinaya wa jazaakum allahu khayr wa assalaamu calaykum waraxmat ullah